محكمة درجة كوادع إذا ماذا غلبك بدي ولا بحكون دي الأكل دي عن شور عثمان أبوكر عمر أنا نستسنا هايتي أسدة أولواتي سيد سنة جري يو محمد علي برو آذن أولن كسو أبدحكين أولواتي شان سنة جري أنا سوكو ترسنين كوحد على الشواب سيد سكودا واقعي قدومية محكمة درجة كوادع إذا ماذا غلبك بدي قاشان لسري حسن علي نور شوتي محكمة درجة كوادع إذا ماذا غلبك سيدة waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal koow canshuur cismaan abuukar ina faadumo aadan cismaan 23 jir ah ku dhashay shabeelada dhexe labo maxamed cali booro aadan ina xaawo cawil mursal 23 jir ah ku dhashay baay kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiyada kala ah kamid noqosho oo roo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah eedaysanaha koowaad canshuur cismaan abuukar waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab kana soo shaqeeyay xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhada weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo qaraaxyada ismiidaaminta oo u ahaa sahmiye isagoo si gaar ah ugu eedeysan in uu fuliyay falalka soo socda koow taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 8-aad 2017 waxay weerar ku qaadeen isaga iyo laba ruux oo kale gaari Hartob Langerusel ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil kuwaas oo ay ku fureen rasaas tacshiirad ah uuna ku gooriyooday marxuum محمد حسن عبدي كنا دعوعمين شان روح او كميد اها قويس كما مولاها لابو تاريخ مركي هي تضبي لواتن كي بشي سجالات لابو كن تضبي طبن اسجوز كفية روما اي دقمد حمرويني وحي مركا لكو ايرارين غاري اي سارناين لابو دا مرحوم اي كلا اه عنب عبد الله حاشي او اهيد حقيه قود اي اروكا هوين كغرنكا ايو احمد جامع حرسي او اها ويل اي دشي قدوميها اروكا هوين كغرنكا gaarigaas oo ay rasaas tacshiirad ah ku fureen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sara ku xusan saddex taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11-aad 2018 wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu qaraaxadii ka dhacay hotel saxafi isagoo sahmiye iyo haga u ahaa saddexdii baabuur ee qaraaxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale afar sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12-aad 2018 wuxuu ahaa abaabulihii qaraaxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka halkaas oo ay ku geeriyoodeen 72 ruux ayna ku dhaawacmeen 55 ruux oo kale iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa taalada daljirka daahsoon gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faisal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan eedaysanaha labaad Maxamed Cali Boorow Aadan waxaa lagu eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraaxyada isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraaxii lagu weeraray degmada Hoolwadaag 2-kii bishii 9-aad 2018 oo sababay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca 72 ruux oo kale sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu isaga iyo eedaysanaha koowaad qaraaxii ka dhacay tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12-aad 2018 oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka daljirka daahsoon dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysan canshuur cismaan abuukar uu ka hor cadeeyay garsoorka in uu ka tirsanaa kooxda al-shabaab kana soo shaqeeyay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta asagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii 8-aad 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari Hartob Langerusel ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen 5 ka mid ah qoyskii gaariga saaraa sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday
gaari saaruf ah oo marayay isgooska via Roma degmada Xamarweyne 27kii bishii 9aad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saaraa gaariga. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu garsoorka u cadeeyay in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22kii bishii 12aad 2018 agagaarka daljirka Dahsoon. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka hor bixiyey garsoorka hortiisa, kuna caddeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Hoolwadaag 2009aad 2018, sidoo kale eedeysanuhu wuxuu caddeeyay inuu qayb ka ahaa weerarkii 22kii bishii 12aad 2018 lagu qaaday tiyaatarka qaranka, ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka daljirka Dahsoon. Markay dhageysatay maxkamaddu, markhaatiyaashii la horkeena mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedeysana ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka daljirka Dahsoon, sidaasna ay ku qabteen intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen. Qaraxaas oo sababay dhimashada 3 ruux oo 2 ka mid ah ay ahaayeen macalimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dukumentiyo ay ka mid yihiin cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarixii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii qareenada oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeyay maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Cabdikariim Maxamed Nuur Booshaal, warbaahinta Koonfur Galbeed.